kulanti wanaagsan halkan waa janalka warbaahinta maanta qodobadan idin haynaa hadduu ilaahay raali ka noqdo waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda gobolka hiiraan oo ah meesha uu ka bilowday kacdoonka lagu ciribtirayo ururka al-shabaab wasiirka ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo hubka garabka gishanaya lagana sugayo in ay furimaha tagaan waqtiyada soo aadan cod laga soo duubay jiidda hore ee dagaalka uu ka socdo gobolka hiiraan oo loo shiday ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdiyaar iyo ilmada uu ceshan waayey waxaanu eegi doonaa arrimahaasi sidoo kale qodobada aad daawan doontaan haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo gacanna ku dagaalamaya gacanta kalena dadka ku caawinaya deeq loo qeybiyey gargaar ahayd bulshada ku dhaqan mid ka mida deegaanadii dhowaan laga xoreeyey gobolka hiiraan al-shabaab iyo weliba sheekada 17 sano jirka wacdaraha ka dhigay dagaalka ka socda hiiraan oo la arkay isagoo qoriga BKM-ka ama daba jeexa sita geesinimadiisana dhiirigelisay waayeelle iyo haween fara badan oo taageero u muujinaya ciidamada kusoo dhawaada faahfaahinada qodobadaas ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa si xushmad ku jirto janalka warbaahinta maanta inaad subscribe noo tiraahdo islamarkaana muuqaalka leeg noo dheh sii sheergaray haddii aad awooddo wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka hadlayna qaybta hoose ee fikirkaaga kominti ahaan noogu reeb aad baad u mahadsan tahay aan ku bilowno dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka hiiraan iyadoo oo 27 ee lasoo dhaafay ku dhawaad 10 deegaan al-shabaab laga saaray oo gacantooda laga bixiyey deegaanada iyo Sooman, Booco iyo weliba goobo kale oo caana ayaana al-shabaab laga xoreeyey muddada 7 ah iyadoo ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaano hor leh sargaal ka tirsan kuwa ciidamada hoggaaminaya ayaa sheegay in hadda kadib ay dagaalka u soo wareejin doonaan galbeedka gobolka hiiraan iyo weliba dhinaca shabeellaha dhexe oo al-shabaab in ay iyagana ka xoreeyaan ay doonayaan haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada ay hadda dhiiranaan badan heleen iyada oo haweenku ay dhanka kale bilaabeen in ay cuntooyinka iyo biyaha ka dabaqaadaan ciidamada islamarkaana dhiirigelin badan ayaa tani ay u noqotay shacabka is-abaabulay ciidamada xoogga dalka iyo weliba qof walba oo loo arko in uu dagaalka muhiim u yahay ayaana qayb ka ah cod laga soo duubay jiidda hore ee dagaalka saraakiisha ku sugan ayaa waxaa loo daaray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdiyaar iyadoo uu bogaadiyey dadaalada ciidamada iyo weliba deegaanada ay la wareegeen codka lasoo duubay ayaa wasiirada ka soo jeeda gobolka hiiraan islamarkaana xildhibaanada qaarkood ah ugu baaqay in deg deg dagaalka ay u soo galaan oo qoryaha ay garabka gishadaan cali xaaji aadan ayaa ka mid wasiirka caafimaadka oo gobolka hiiraan ka soo jeeda iyo wasiirka qorsheynta ee soomaaliya maxamuud cabdiraxmaan beenebeene xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa iyagana loogu baaqay gobolka hiiraan in ay dagaalka ku soo biiraan haddaba codka laga soo duubay jiidda hore ee dagaalka gobolka hiiraan uu ka socdo nala dhegeysta waxaan rabaa hal mesej inaan diro oo xildhibaanada heer federaal aan u diro oo ka dhashay galbeedka gobolka hiiraan sida wasiirka qorsheynta cabdiraxmaan beenebeene sida wasiir kamaandiin sida wasiir cali aadan xaaji iyo mataqaana xildhibaano badan oo macalimow kamid yahay khaliif cabdi cumar kamid yahay oo kamid yahay ninka la yidhaahdo jeso kamid yahay dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa inay deegaanka sida ugu dhaqsaha badan soo galaan waxaan fariin dheer cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay deegaankiini soo gala xornimaa laidinkiiga baahan yahay garab istaagaa laidinkiiga baahan yahay biritana waa la xisaabtami doonaa idinki ilaahay idinki ilaahay birina waa la xisaabtami doonaa waxaan rabaa laba mesej inaan digo xildhibaanada idooy galadweynna marka laidinku dooranayo waxaad naga ballan qaateen inaad dadkiinna carabkiina u hoolaysaan waxaad naga ballan qaateen inaad amnigooda ogaanaysaan waxaad naga ballan qaateen inaad baahidooda ogaanaysaan laakiin riyada ayada heddeen ayaa noqotay waxaan idanka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan howlgalka ugu soo biirtaan diiba wasiirka qorsheynta iyo xildhibaanada heer federaal wasiirkaydu waxaa iquseeya inaan si toosa ula hadlo wasiirka qorsheynta xamid badan baan kaa leenahay ciise badan baad nagu leedahay dagaalka waa in aad miisaan lixaad badan ku soo yeelataa waa inaad soo istaagtaa deegaanada horteed waa inaad u doodaa dadkaada waa in deegaan kasta oo la xuray aad u istaagtaa waxaan kaa codsanaynaa 24 saacay ugu dambeeyay inaad dagaalka ku soo durto
وحصلن ربعنا المسج لو ذا بعيد انت حب ذلك الصومالية أما أنتوا بمركز سري جوجان أما قبل كبكولا جوجانا أما جبلان هجوجانا أما متقانا كوفقل بالهجوجانا أما جنبل هجوجانا أما هيرسبل هجوجانا تمام بوحنا إذا كعسينا إنه هو القلك سبلار مبلا يا حب ذلك الصومالية إرنا لو يوسف راجع أو القلك وحن كعسينا إلا اللي بجبان مدحوينا قرن الصومالية مدحوينا بلنتي أهل صومالية شيزة dunidina heshiis la inay dhaqan gasho madax weyne waxaan codsanaynaa dagaalkii ila laba jibaar Soomaali in la xoreeyo Soomaali heshiis la bunmayso inta wal shabaab joog waa in al shabaab oo dhanka laga fiirsaynaa waa in al shabaab laga xoreeyaa dambiyeena waa dilodeen wiilisheena waa dilodeen odayaasheena waa dilodeen dadka aan aragnay ee aan ku aragnay ma taqaana meelaha aan qabanay waa dad runtii inta ma taqaanaay muslimiinta ay fiirin kareen mudane madaxweyne waa inaad hoos u fiirisaa digaalada ka soo cusboonaada galbeedka iyo bariga waa in digaal kale laba jibaara dhammaan xildhibaanada heer federaal ee heer gobol waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataa digaalka galbeedka bilaaw marka laga reebo dadyo maqannina tir shabeelle waxaan nala jooga hadda difaaca ku jiro dariiskooda xoran oo qoriga dhinacooda jirada oo deegaanka u dambaystaaga laba xildhibaan oo deegaanka ugu dhalatay oo liiraada xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Ciido oo la socday kaliya qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdiriye waxaa rabnaa inay ku soo biiraan kuwa kaleentana way nala soo hadleen way nala soo xiriireen waxayna dhaheen digaalka waa ku soo biiraynaa waa ka sugaynaa inay ku soo biiraan waa hagaag codkaas wuxuu ahaa sargaal ka tirsan kuwa ciidamada dawladda ee ku sugan jiida hore ee dagaalada ay ka socdaan gobolka Hiiraan dhinaca kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta kula dagaalamaya al shabaab gacanta kalena waxa ay ku caawinayaan dadkooda iyada oo deegaanka baar dheere la yiraahdo ee gobolka Hiiraan ka tirsan kana mid ah meelihii dhawaan laga saaray ama laga xoreeyay ururka Al-Shabaab ayaa dadka ku dhaqan waxaa la gaarsiiyay deeq gargaar ah oo ka timid dawladda isku tagga Imaaraadka Carabta mid ka mid ah saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka u qaabilsan dhinaca caawinta gargaarada bulshada ayaa ka waramaya waxyaabaha dadkaasi loo qaybiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta waxay soo gaarsiiyeen tuuladan 240 qoys raashin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu barteen inay shaabin ka xoreeyso ma ما تحس سوق عارسين راشين وما سنتين إن عيد حضور سماه الكلية إن شباب الدجال ما معهم وإن ذلك حريان وإن ذلك شباب كعريس كجبن راشين سيان وإن قعنا قارية قوتهن قعنا ذلك حضور عارسين جرجر عريس لجبن قضايان وحاول ذلك صبر كعبارة سامي صعلات سامي شباب حولي كقاتي يقولي جبن أي وحسين عيان مرك إن عيد حضور سماه وح إنسان مرسي واحدة سمت حرير الشعب كي بلوشة كحرته marka waxaan ka rabnaa in soo celiyo xuduudaha Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya in garab taagan tahay in aad ugu garfaysaa waa garab taagan tihiin bal ma tahay waa ma santiin shacabka Soomaaliyeed waxa waa ciidii xuduudaha Soomaaliya garab taagan yihiin waxaan ka rabnaa in shabaab la diriro in waxaan ka rabnaa in xogta soo siiyo si aad ila shaqeeyno oo dhiga idinku bixinno dhigada ku shubayno gacanna raashin iyo caalad ku qodano in aad idinkana shaaf soo xadii kama qaataan shaaf guriga kama gubin shaaf soo caalashin kama gubin badalkeeda anaga waa shaabada ka horeeyneena caalasha idin qodeena raashin waan siineena marka ducada garab taagnaada garna siyo insha Allah anaga waa dhameeyna waan idin jaadeena insha Allah waaga bal markan waxaan ku soo gabagabeeyneena wiil 17 sano jir ah ayaa baraha bulshada qabsaday saacadii la soo dhaafay kaas oo la arkay isaga oo qoriga BKM ka ama dabajeexa sita isla markaana geesinimadiisa muujiyay dagaalka gobolka Hiiraan iyo waliba xoreynta deegaanada ay joogeen Al-Shabaab ayaana wiilkan dhalinyarada ah la arkay isaga oo si geesinimo ku jirta dagaalka qayb uga ahaa ciidamada guutada uu ka mid yahay wiilkan da'da yar ayaa waxay sheegeen inuu yahay mid geesinimadiisa muujiyay dhiirigelinna u sameeyay ciidamada kale taas oo qoriga BKM ka ama dabajeexa la og yahay qofka loo dhiibayay inuu yahay qof adag oo geesinimadiisu ay tahay mid la isku halleyn karo waxaana qoriga BKM ka ama dabajeexa qofka wata 4 qori oo
AK-47 ah ayaa wardiye ka qabtay qorigaas sidii aan loo qaadan lahayn taasoo ka macna ah wiilkaas 17 sano jirka ee baraha bulshada lagu arkay Saaci la soo dhaafay in uu fariin u diray dhalinyarada kale si ay qayb uga noqdaan xoreynta deegaanadooda gobolada dalka waxaana bogaadin badan arintaas ay keentay in loo jeediyo wiilkaasi waalidkiisa intuba waxaana wararku ay sheegayaan in waayeelo badan oo hubka aan qaadi karin ay hadda bilaabeen inay dhaqaalahooda ku caawiyaan ciidamada oo ay garab istaagaan waxaana haweenka oo codka mashxarada sidoo kale ama carab dhabka lagu yaqaano ay taageero u muujinayaan oo furimaha dagaalka ayaa raashin ciidamada ay ugu karinayeen Hiiraan ayaa noqotay ubucda dagaalada ama kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab iyadoo inta badan Al-Shabaab laga saaray deegaanada gobolka Hiiraan sida ay sheegayeen saraakiisha ciidamada isla markaana deegaanada wali ay ka joogaan ayaa lagu sii siqayaa waaga qodobkaasi ugu dambeeyay daawadeel wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon waxa nagala socoteen channelka warbaahinta maanta waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa hadaad nagu cusubtay inaad subscribe noo tiraahdo channelka isla markaana muuqaalka like noo dhe si share gareey hadii aad awoodo wixii fikirkaaga qodobada aan ka soo hadalnay qaybta hoose commenting nagu la wadaag inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono saaxiibyal nabadgelyo